ilaa afmotical tv haye brosticas brosticas maga arabka iga weyn luqada aba wariga uma adan waraaqi brosticas wa brosticas awada yalaalka naga la socotaan waa durdur meediya studio kala kacsan waaye habeen dab halka live ayaa ka soo galeena waa smt Brodical TV School ka Gira Touch Academic hada follow dhebejkas like star si share garay saaxibada garsiin muqaalkan habeen dambe waxaan ka hadlaynaa su'aal ku saabsan IT go dhan soo dhaw munish wando hay dhamaan daawadayaasha durdurmeed ee naga daawanaya ku soo dhawaada bejkan cusub samahay sufiican in asxaabta waa kan aadiya xaruntii ayaan ku suganahay qodobadan caawa idinayna waxa qayb ka ah munish cadeey oo todobaadkan aqal galayso muqtar gaduud oo kaamera magaalada ku qabsanaya ayaan oo wadanka ka dhoofeysa qodobadaasi ee u kaadi day tani si iyo wali baato shiro gabadha loo guuriyay dadkii qodobadaasi qodobo kale oo xiisad badan ayaan idinayna live ka habeen dambe aad buu u xiisad badan yahay waa habeen kale oo wax kala ah hal saaci bar saacada geeska afrika marka ay soo dul istaagto ayuu live ka soo galaya waxaan kala soconaysaa page ka iskuulka Gira Touch Academy oo ay ku qoran tahay SMT Vertical TV oo ah page cusub page kala kacsan page ka magaalada ugu shidan page aan waxba laga qaban karin waxba lagama qaban kar wuu tagay ayay wuuna talaabsada dee waagar wax ka qaban karta ma jirtaa ayay atooshiro waxaas loo guurinay kala gordo ayay ka daawan doonaa waagartay atoosho asxaabta ween dambo adiyad su'aalaha aad hayso IT go ku saabsan ustaad ku waydiin kartid macallinkii wixii macallin giira halkan soo fadhiisana waad arkaysaa live ayaad u waydiin doontaa su'aalaha waa habeen magaalada ay shinmayso waa doorki magaalka Muqdisho xagga sare galaya hadii aad lehed wax iga jawaaba la ay su'aalaha IT ga IT ga hadda waa laga kaafinaya waxaan ka kaafin doonaa macallin giire teacher macallinkaas waa macallin khibrad yahan ah waa macallin shahaadooyin badan wato waa macallin aqoontiisa aad ay u sareeyso maskaxdaada waa la dhisayaa ku hadalka ingiliishka xitaa waa lagu barayaa can you speak to english hadii aad doonayso basiga english ko labalabada aniga english ka hadla daayirada taqaan soo maaha asxaabtu bal daawanay aniga atooshir waxa weyn gordho tartan baan idin soo wadnama garad good morning wa ilaawe marka beedka sanagala soconaysiin waa habeen magaalka Muqdisho doorkeeda ay qaadanayso beedka ha laga soo eelaheeda hadda diyaarso dhaw kala dhin macallinka soo qaadatay yah buugii iyo waxyaabihii waa su'aal daweyne dalkaya iska leh hadda waa laga baxay day waa su'aal daweyne yaa noogu jawaabay academic ay noogu jawaabaysay waa gartay waa ka waa macallin aad ku dhisaayo Dr. Cabdiraxmaan macallin oo ka yimid dalka Ruushka isla markaana soo bartay cudurada caruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa ceelasha biyaha. Dhaqtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurada guud ee caruurta, gaar ahaan cudurada wadnaha ay ilmaha la dhashaan haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga. U keen dhaqtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka. su'aalaha lagu weydinayo waliba iskuulka Gira Touch Academy wuxuu wadaa isdiiwaangelinta ardayda doonaysa inay kordhiyaan xirfadooda IT-ga ku saabsan iyo waliba maskaxda maskaxdaada maskaxda ku hadalka ingiliiska way socota isdiiwaangelinta yaa lagaaga hormarin yaa laga buuxin dagaarumaa yaa laga buuxin dhamaan daawadayaasha durdurmeed ee naga daawanaya hordhici waad haysatiin ha hordhac aad u shidan yahay alaa ciise ha waxaan sharmeel u yimaada de yaa arar weeyso ma hayn ciyaar ma tabiya markan waa keen horseed markan waa keen geeska ayuu soo galaya cadaane ya salaam una waalaya waa kan uu soo qaatay munisha ayaa madax ku bixisay ku badaase alaa ciise runa uma leena joojitaa iyo waliba gurdhow cato sharaf inaan noqon doono aniga tabintaasa ku haastaa daawaday waad u jeedaa su'aalahaada soo diyaarso aad ayaa lagu sugayaa cato sharaf iyo macallin giri ayaa habeen dambe halkaas oo fadhiisanaya kaamiraman ayaan ayaa joogto gabadha
ugu istelka quraxa magaalada muqdisho kala kicisay day qaada tayba gabar aan waxba laga qaban karin day wax laga qaban kar ma jirto kamera ma gaduudon ugu taagan yahay igeerka ugu jooga dheer magaalada muqdisho si wanaagsan gaduudo baddu joogis dheer yaa arki doona SMT Vertical TV ayad kala soconaysa su'aalo ajeeb ah su'aalo mucjisa ah su'aalo waxba laga qaban karin waa adiga daawanaya muqaalka saaxiibada degarsi hadaba daawade hadii aad doonayso in laga kaafiyo aad ku soo dhawaan kartaa haye aad iyad su'aalihiin aad qabtin wixii oo dhan waa la idinka kaafinaya macalin macalinka lamida wali muqdisho haddana beejka falo garay like sar oo share garay saaxiibada degarsi linkiga kor ayuu saaran yahay habeen damba linkigaas ayaad ka daawanaysa SMT Vertical TV ayaad ka daawanaysa la yeesay Yaa hadda caawo falo garay uu ku seegin hadii live ka aawii tuu ka baxay awada ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban hadii aad tahay arday daneenaya barashada computer-ka lab-ka iyo ku hadalka luqadaha English-ka Giritaaj Academy waxa uu ku haya kursooyinka kala ah Active Director of Human Service Computer Communication Networking American English kursooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood halkan waa Giritaaj Academy sida aad u jeedaan system-ka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala ee waa u jeedaan goobta aan fadhiyo sida ay u quraxan tahay adiga kaliya ayaa ku raaxaysanaya computer-kaada Giritaaj Academy waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar ku leeyahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baraneysa kursooyinka aan kor ku soo xusay isdiiwaangelinta iskuulka Giritaaj Academy waxa ay bilaabaneysaa 2020ka bisha 8-aad sanad 2020ka waxayna ku eegtahay 5ta bisha 9-aad sanad 2020ka Giritaaj Academy waxa uu ku yaala degmada Hodan gaar ahaan agagaarka Laanta Axmed Gurey wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda qofkii seega kullay nasiib dar ku dhacday dur dur maala soo geliyay hadii beejka SMT SMT waa ha Vertical TV ayaa si toos ah u daawanaysa live mucjisa leh ayaa dhacaya waa kan waa u jeeta hadii aad arkayso hadda follow garay waa SMT Vertical TV haye Vertical magac arabka iga weyn luqada aba wariga uma adan baran Vertical waa Vertical ahay marka waxa weeyaan qofkii deen aan share gareyno leeg saarno linkigi aan la soconin ha ma arkay inaad aragto hadaad rabto hadda falo garay beejka halagu soo yaa caawa caawa hala gaarsiyo qof badan waligi ma adan arkina filaya ato ya amen day xoga naga ilaystaan keebay kaas studio-no aad u sidan yahay alle yaa isag ya ma aragtay waa gartay daawadayaash xitaa waxa waa meel aad u kala kacsan waa meel shidan alle yaa isag waa live qalab casri ah waa tu jeedan qalabka qaar kamid ah ayaa halka yaala kuwa kalena waad arkaysa habeen damba ayaad arkaysa mucjisada live-ka si wanaagsan taleefanka shaashada ayaa lagu soo saaraya oo aad ka soo waceyso live-kaas live-ka ay ka daawan karaan ha waa halagu yaa halkaas saaxiibadana daawanayo meel walba joogtaan hadii aad Soomaali joogtid nasiib ayaad u leedahay weli aad Muqdisho joogtid oo kula taagan yahay shaarkaaga weeyadeen ayay fuga Laanta Axmed Gurey iskuulka ku yaala oo ku yaala agagaarka Laanta Axmed Gurey oo ku yaala ha doonaysaa way iman kartaa oo iska diiwaan gelin kartaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay soo dhabaada gacmo furan welcome to Giritaaj Academy iskuulka Giritaaj Academy saaxiibada booqan kartaa muqaalkan waxaan jecelnahay inaan intaas ku soo gabagabeyno cameraman-ada waa ayaan iyo waliba Muqtar Gaduudo dur dur ayaa naga la socota cadaanka looga haray ninka cadaanta dur dur meediya ayaa naga daawanaysan daawade hadda beejka falo garay oo like sar saaxiibada degarsi beejka iskuulka Giritaaj Academy oo ay ku qoranta SMT Vertical TV Vertical
كاست والله بروت كاست بيا عرب كذا يقوي تربو كأنه عايده وحدي لينك صار سي شير جري كومنت قروع بدن وعن جعلنا برامج كنا إنا أنت سوسو جب جبينه وامونيشيو عطش دور دور مدي أيا نقرأ صعبتنا بتقولي كل شذي بنادر كنولد إبك أي كوكبين إلكترونيك مانتوا أي تيك بعين أو هيكس أونلاين لوفر على تلفون كان واقيس ده هذا يقح ماذا miyadan ogeyn in aad iibsikarto taleefan nooci u dambeeyo oo waliba aad ku helayso habka online-ka ah adigoo waliba barta Facebook ku qorayo Hixi online waxyaabaha laga helo waxa kamida Hixi online iPhone Samsung Galaxy Samsung A10s Itel ayaad ka helaysa wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqda